barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee laanta af soomaaliga ee v o e da waana qayb saddexaad oo ku saabsan cadhaarta taasoo ah astaan ka mid ah astaamaha mansada soomaalida. dhegaystayaal, cadhaarta qaybteeda gabay kufaanka iyo batinta maansayahanada kale ku saabsan waa taan toddobaadkii hore ku tusaareeyey ba'leydii uu raago ugaas u tiriyey ina ammaan gabyaagii la odhan jiraye ay isku waayaha ahaayeen. raggii dambaqudhowduna aad bay cadhaarta noocaasa ugu hormareen, mararka qaarkoodna waxayba ila noqotaa in iyagu ay kuwii hore kaga horreeyaan. si kastaba ha ahaatee, markaan dib u milicsado cadhaaraha maansada ee halabuurada dambe ay soo ifbixiyeen, ayay ila ahaataa in aanan ku gabsanayn haddaan tusaale u haysto allaha u naxariistay cabdilaahi suldaan oo timacadda loo yiqiin, ninkii la dagaalanka qabyaaladda ay maansadiisu u badnayde lixdanadii qarnigii labaatanaad sida weyn uu magaciisu u soo shaac baxay. wuxuu ka mid ahaa maansayahanada soomaalida kuwooda ugu cadhaarta culus, taasoo ka muuqata bilowga tix kasta oo uu tirinayo. runtiina wuxuu ahaa gabyaa ay cadhaartu wax weyn ugu fadhido. gabay ama geeraar uu leeyahay oo aan adar lahayna waa dhif iyo farakutiris. wuxuu ahaa ninkii odhan jiray malyaneerka adhartuu ahaa macalinkaygii ee mudanihi aflow iyo sidii muxamed mau yeeshay. bal u fiirso adhar uu u yeedhay ujeeda ahaan tixaan waxba kaga duwanayn kuwii uu sannadihii lixdanadii soomaalida kaga waanin jiray qabyaaladda iyo dhaqamada xunxun ee aaraaba ku mataansan, sida dagaalada toltolka ku saraysan, kalaqaadka xoolaha, iyo marin habaabinta hannaanka doorashooyinkii siyaasadeed ee baryaha baarlamaanka soomaaliya loogu tartami jiray. wuxuu ku bilaabayaa dhowr meeliso uu ku muujinayo guud ahaan tayada maansadu siday hoos ugu dhacday ee ay ugu dhimatay gacnaha rag uu qaraamiga yaryar ku magacaabayo, kuwaasoo uu ula jeeday dhallinyaradii halabuurada ahayd ee inta reer magaalowday ereg iyo luuqba hiddaheenni maanso isbeddelka weyn ku sameeyey. waa dhallinyaradii badaha fudfudud ee maansada intay midhaha ku tiriyaan muusiga la doonan jiray, dabadeedna inta ku heesay soo ifbixiyey heelooyinkii jacaylka ahaa ee inta laga daba dhacay dhulka soomaalida mar qura sidii gubata xaga ugu wada baahay. wuxuu cadhaarta qaybteeda hore timcadda ku yidhi in dhaweydba qaafkiisa gabay qaadis mar ahayne wax waliba qisuu leeyihiin iyo qariya maamuuse qawaaniinta maansaduna waa qarad la'aan sheegay halkan xarafku kuu qabanba waa laga qandoodsaaye maansada qaraamigan yaryare qayliyaa diray. dhallinyaradii markuu sidaa u qalloco ayuu halhaleel wuxuu u gudagelayaa maansadiisa inuu tilmaamo. malahayga wuxuu dareensanaa weydiin meesha ku jirta oo innaga dhagaysatada ahi inaan isweydiino laga yaabo isweydiin noqon karaysa oo timacadow, haddii ay qaraamiga yaryari maansadii dileen bal noo sheeg waxa taadu ay tooda kaga duwan tahay. tilmaan la yaab leh oo inay dhammaato mooye ujeeddada uu ka leeyahay aan durba la garan karin ayuu inagu jawaabayaa. wuxuu soo qaatay dagaalkii labaad ee dunida iyo hoog iyo ba wixii quruumaha kala gaaray. qaaradda yurub gaar ahaan dalalka faransiiska, jarmalka iyo talyaaniga, qasaarihii dirista ka soo gaaray iyo burburkii ku dhacay ayuu xusayaa. wuxuu inoo sawirayaa jawigi dagaal oo laga cabsoodo marka uu tirinayo hubkii waxmahanbeeyaanka ahaa ee qolooyinkii dirirayay ay isku gumaadayeen, baaruud meel walba ka qarxaysa, taangiyo iyo baabuur gaashaaman, maraakiib dagaal, iyo waa wixii ugu ba'naaye bomba atomigii jabaan lagu riday ee maantaa kadib qab iyo raganimo dambaba uu haybintooda dan uga baxay. welise waxaa inoo bannaan inaan isweydiino waxa ka dhexayn kara dirirtaas iyada ah iyo maansada timacadde. waatan jawaabtu. qumbuladihii xoogga iyo daryaanka weynaa ee maalmaha la isku ridayay qaar la xoog ah asii arar qaali ah iyo ereyo maanso oo culculus ka samaysan ayuu isaguna dhagaheenna dushooda ku soo qubi doonaaye ha loo toog hayo oo ha la weelayo. wuxuu yidhi dharka oroba, qaaliga faraas, qooriyada maarsi, quruxdii almaan iyo dhulkii muuse laga qaaday, qalcadihii burburay, reerahay qadaydu yeeraysay, ninna lama qasbine wau qasdeen inay qasaaraane, wuxuu qalinku meeraba markii laysu wada qaatay, qabbaa raggiisu geeyee markay qaraxday baaruuddu
تانجي يا قفلان ما لنتو قاتل من أواركو قلدي تبان لغو دفتي وقوب لهو وعي قنبلو ينكي أوكاري يعني ما انت قوبا ياهي هداد قوان كريسان أرار قالي ينتلنب هديس عيه ترين ما سيانا كري أو أرار تبا وقت اللبس أوهيستي sida dadteedna durbadiiba durucda hoos ugu daadan jiray timacda isagu taawu kaga duwana wuxuu rumaysnaa inay jiraan shuruudo dhowra oo mar walba ay taxda wanaagsan ku tilmaaman tahay laguna garan karo waxa kamida alafta culus luuqda macaan arabka soo hidda meedisyada u tababaran iyo laabta aan darabta lahayn ay daacnimadu ka dhadhamayso arintaa iyada ah waxa uu timacda ku xusay 1970kii gabay uu tiriyay kaasoo uu ku taageerayay saraakiisha golihii sare ee kacaanku markii ay go'aamiyeen in dalka laga eriyo dhalinyaradii Mareykanka ahayd ee Peace Corps-ka loo yaqiin gabayga ayuu u yeeray adar gabay ku faana isla markaasna aad moodo da'yartii waagaas maansada bilaabaysay inuu ku tababaray wuxuu yiri casharkiisa gabay waanigaan culoonin waayaa ee carooshayda waataan ka jaray culitinkiisi iyo caanaha anoo lay qabto iyo caawa ururkeenna meesha iyo caruurnimo ana caalim ku ahay rag baa cadaaliye maalintan caynabka u fuulo caynaanka goortaan qabsado calas laheensiyey cagta waxaan u saaraa jidkan caanka ku ahaa ee cabaad dheerahan kaga taga cayn dureedka ahe sidii aad cargaagtamay markaan dhuunta ka ciisiiyo cusayb waa ka soo saari jiray meel cedeediga agar culus codkii luuqdu waa cuduudaheediiye arab layliyan laab culan haddii la cuskisiin waayo caya iyo wuxuu kaa noqdaa caws kaleysaday arabtu waxay leedahay oraah fulweyno la soo gurayaashii hore ee maansadoodu ay soo ifbixiyeen taas oo markii dambe maahmaah isu rogtay waxay oran jireen أعذب الشعر أكذبه ومعنى هذا يهي قبل وحا أقول معاني مثل أقول بانتا بضن هديسة أي أقوان لهايان قبل يدا تمعد قال هذا علي حسين يو سارك عريس عريس وحا نسل هذا وحا أقوان لهايان قبل وحا أقول معاني كان أقول رنتا بضن أي أفي يؤور أنك لا تقلين ما سيهنك كقصوا بحا بقي استيال برامش كده أنك يهدو ما تهالك هاي نوتشو وانا يصد دبعات كدن بقيو كل ميدا هدو يا بيدمو